asalaamullaahi calaykum fidnimo wanaagsan khiyaarteenna kusoo dhawaada xubinta labaadii sheekooyinkii ugu waaweynaa dunidu kubadda cagta muro dhowr kusaabsan suuqa kala yiibsiga maadaama suuq uu soo dhawaaday waxaan kudadaali doonaa xidi kastaba ama koox kasta idiga la xiiiinayo inaan ku dadaasmar uusoogudino diguatayqof kuiaduniciya aqbad ldaymar waxkastoubadacagsuqusooagujsina sheergare muuqaladaaamaadsantiii aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mida maanta buuq fara badan ayaa ka jiray kooxda kubadda cagtay liverpool ninkii ahaa salax iyo waliba ninkii kale baa isku dhacay odakaloob ahaa dabcan mee sheekadu lameel lamahdiya ma marayso buuq fara badan odagii salaax waa hanjabaya waxaalleeyahay bashu baryahanba odagu waxaa waaye xalku kuma qurux badnayn w waxaa keenay markaasi liverpool in markaa laga yaabo waxaalleeyahay sheekadu ma sahlana gramsones oo isagu lejin aha islamarkaana soo maray kooxda kubadda cagta ee liverpool ayaa isaga wuxuu ka sheekeynayaa bal sida kooxda ay tahay iyo weliba xaaladeeda iyo waxa markaasi horteeda ah ninkan london olombig buu isagu markaa garoonkaasi ciyaarta ka dhacaysay westerham wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegayaa marka la ego dabcan markaad yihi solt waxauu imanayaa liverpool laakiin de wadci adag iyo xaalad aan wanaagsanayn ayuu u iman doonaa buu yidhi marka kaloo baa ka tegi doonaa buu yidhi liverpoolna meel daciifa bay taagan tahay buu yidhi markaasi ma rumaysneen kalo bixitaankiisa in kooxda meeshan ay istaagayso markaasi wuxuu yidhi markaa salax qadiyadiisa haddaan degdeg lagu xallin waxaan dhihi karayaa marka mustawihiisana hoose uu dhacay waxay noqon karaysaa mushkilad markaasi waana sabab ka mid asbaabaha xelyareedka qeybtiisa dambe kooxda kubadda cagta liverpool meesha ay joogto dhigay marka yacni salax adduu mustawo wanaagsan soo bandhigi lahaa waaan dhihi kara ierool waa awooday keligiis inuu xambaara buu yidhi markaasi waa sa buu yii lob ina baxo ina ufiican tahay markaa lakin tababaraha soo aadan isagu labsadiisa liverpool waa inay ka fiirsataa oo ay dirtaa markaa salaax oysan dhinsarax baan isku dhejinanayo ligen buu noo a wabu noo qabtay waa idinsoo dadaalay laakiin hadda waaa ka dambeeya waxba idinmagala buu le odagii ahaa markaasi gremsons bar iska dira odagu warkiisi waa cadyahay marka waba idin magaleyaan marka waqtiga laydinka dhuminin buu leeyahy marka odayguna waan arki doonnaa xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaanoo marka waa kaa waxaal leeyahay ninkii ahaa maxamed salaax n qodobada sugaybaa miror warbixin dheer bay ka diyaarinaysaa solte kadib markii la sheegay liverbool in heshiis ay wada gaareen labada naadi isaguna heshiis uu la gaaray xaleareed ka dambana redis isagu maamuli doono markaasi hortoo kalobna waa ku dhowo kusoo dhaweeye wuxuu yidhi shaqada ugu fiican dunida ayuu isagu qaban doonaa islamarkaana iman doonaa wax wanaagsan oo weyn ayuuna ku tilmaamayaa markaasi isagu ninka nadiiba kubadda cagta liverbool isagu yimaado markaa marka marka ay sheekooyinkaasoo dhan ay jiraan islamarkaan wax badan oo laga hadlay ay jiraan waxaa muhiima arrin kale inay taagan tahay markaas dabcan shabakada mirorlerad waxaa leedahay waxaa jira qodobo dhowr oay tahay in la xaliyo markaas maxaa la xalina waxaa la xalinayaa kow de midda koowaad waxay tahay mushkiladda laacibiinta hadda jooga markaasi line abkaayaa ciyaari doona kuwa mustabohooda liito waana xiddiga waxaa ugu horreeya baa layidhi maxamed salaax markaasi ma joogi doonaa mise waa bixi doonaa waa in la go'aamiyaa labaad waxaa ah darwe nunes kooxdu dhaliillo badan bay kala kula oo ka tabanaysaa miyaa la dirayaa isagoo siddeeta mila soo bixiye mise weeryahan kale baa la keenayaa dabcan maxaa hala sidoo kale waxaa laga hadli doonaa virgil vandig trent alexander arnold iyo weliba xidigo kale oo labaiyo toban bilood keliya mushaaraad xiddigo heshiisyadoodii ka adsan yihin iyaguna ma loo cusboonaysiin doonaa mise way baxayaan dabcan waxaa leeyahay ibraahima kanute kadib maatii markii uu isagu bilaash kagatgkaga tegayo xili araedkan isaguna maheshiis ma ku dari doonaa mise qodobka afraad waxay ku sheegaysaa markaa saxiixyo cusub oo qadka dhexe liverbool ay u baahan tahay maadaama hadday heystaan dominic sopozolai alexander maglst alex maglesta watara indo iyo kuwa kale maxaa beddel ah oo kooxda kubada cagta liverpool sixyadeedu ay noqon doonaan sidaas meror baa ka warramaysa waxay leedahay bal caqabadahan iyadoo taagan maxaa xalku noqonayaa maxaa laga yeelayaa maxay nadigu la iman doontaa ma sidan bay dooranaysaa xalkeedu mase waxaa noqonaysaa miday ku fekerayso iy tiraahdo taa iyo taa iyo taa baan doonaynaa welib waxaa jira warar soo baxay goor dhoweed oo tilmaamayey nadiiga kubadda cagta liverbool wiilka lagu magacaabo nadiiga kubadda cagta liverpool waxaal leeyaha hadda waxay dooneysaa inay soo qaadato nin markaasi lagu magacaabo markaasi <es> victor goyocors waa taqaanaan sporting buu ka tirsan yahay arsenaal baa muddo raadinaysa hadda waaa leeyahy liverbool way kula tartamaysaa waxay rabtaa inay kula daarato lacabka iyagu ay soo qaataan marka xogtii ugu dambeysa waaa leeyahay ninkan aad bay u buusgaraynayaanoo way rabaan inay iyagu safkooda geeyaan marka waxay ka mid yihiin xidiga waxyaabaha markaasi aadka looga hadalhayo ee liverpool la xidhiirinayo iyo caqabadaha uga waaween liverpool marka ma toosi doontaa mise waa sheeko kale laakiin intan ba ugu waaweynoo caalamka iyagu ay ka hadlayaan markaasi weliba xitaa su-aal baa laga weydiiyay martin zobermindi wiilka kooxda kubadda cagta barcelona iyo waliba kooxda kale arsenal ay u tartamayaan su-aal baa la hordhigay warnigo waxaa layidhi kasoo dhowow maxaad ka qabtaa inaad markaa ku biirtid arsenaal iyo weliba barshoy raadens wuuu hortaan mid baan idiin sheegayaa waan ku faraxsanahay naadiga hadda aan joogo real sucidad waxay kala iman doonaa ma garanayo laakiin maantadan la taagan yahay anigu oa ku faraxsanahay meel baan joogaa waxaan qabaa inaan ku qanacsanaha anigu caqabad aan la kulmaynin ma jirto sababan u walwalo markaasi waxaan qabaa markaasi meel fiican inaan joogo marka xogtii ugu dambeysay odaygu sidaas buu isagu aaminsan yahay adigu maxay kula tahay adigu maxay kula noqonaysaa bal fikerkaaga iyo commentiga hoose nagula wadaag markaasi nadiiya kubada cagta marka arsenal marka iyo barshob waan arki doona hadii wiilkan isagoo heli doonaan geesta kale bruno gimerig saacadihii ugu danbeeyey waxau ahaa mid si weyn looga hadalhayay oatan labadii saac lasoodhaafay marki lasoo bandhigay boqol milyanba ninkan in markaa lagu heli karo naadiye badan baa u dagaalamaya markaasi nadiga markaa city io waliba munited iyo waliba kooxda kale arsenal iyo barcelona ayaa ah naadiyada hada aada loola xiriirinayo marka inkastoo brcelona bernard iyo martin zoermind ay buushgarayndoonaan o iskudaydoonaan idigaasina soo qaataan markaasi marka waan arki doonaa xogtii ugu dambe saas <muchas> bay tilmaamaysa weliba ogsoono manchester united waxay ka fakeraysaa soo qaadashada benjamin sasco ooay rabaan markaas inay safkooda geeyaan kooxduna duruuf adagbay ku jirtaa manchester united marka laga hadlayo a arkys mid kamid aaladaa adag liita ay ku jirtaa ooa nteruuft ku jirto mid kami kuwaan qurux badnayn sida kalmadu mn uleedahay kuwa aan sahlanayn kuwa aada u liita kuwa xitaa aadan ku farxiinin runtii marka aad aragti duruufta hadaay ku jirto mariyaduna waan arki doonaa markaas arsenal waxaa usoo baxay canug yar oo layidhaahdo markaas jido martin ninkan todoba goolbuu isagu dhaliyey lixdii afar daqiiqa markaa waa kooxda arsenaal sideediy toban jiradi uu ciyaaraa kulan norway uu ka hortagayy waa lixiyo toban jir sideedi labaatan gool buu dhaliyay lixio tobankii kulanugu dambeeyey canugan waa mucjiso briton buu gool ka dhaliyey fulan waxba kama dhalin afar buu kristal ka dhaliyey afar buu fulam ka dhaliyey hal ayuu isagu ka dhaliyey markaa wesbrom elbion laba brighton buu ka dhaliyey shan bu westham ka dhaliyey hal astonvilla ka dhaliyey todoba gool buu ka dhaliyey norwig city marka canugan canug balaayo arsenal wiil todobo gool dhaliyow ah ayay soo wadataa oo balaayo kaga dhacay akademiyada hoose ayaa lasoo dalacinaya marka canugu waxaaw laminamal bua ciyaaraya maxaa diidaya markaasi lam buu kasoo baxay d leiikamba arsenal akademiyadeed buu kasoo baxay a mara labada akademiyad sao bardhigay lakin canugan waa canug mahiibad leh marka waa u toosi kartaa marnaba markaasi nadiib kubada cagta manchester united ayou free kaga tegi doonaa rafail faran waxaana xagu ha soo baxay sheegaya heshiiska loogu dari dooni markaa sidaa hadaka intaan gu darayaa halka a di ka warqaba barshoon ayaa ku fakaraysa inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo lois dis sida xogii ugu dambeeye ay sheegayaan islamarkaan aad baa loola xiriirinayaa kuryari dalaser ayaa waxay ku waramaysaa koxda kubada cagta ee barshoona wiilka layihahdo diyas ina isha ku hayso islamarkaanay rabto iyaoo xiganaysa mondodiportivo ee wadankaas spain marka wae wiilkana bushgareen baa jirtonaadigaas iyadooay ku rabta ina qaadato sakoody geyso yaarki doona manchester united ericson waka tegi doona sidoo kale isq isaguna inuudhamaadaba suuragalabaaleeyahay